بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن خيارتنا ملكستو واجوكتان كسو دواد برنامج كمها عصو برنامج كاوحان كوي قدو ناور كيو قدن بي دوني دو كوبا داعكتا سعيدي اوغو اتكا او لغو دا غالا ما يو اسلامر كانا كريستيانو او كعريسان حالا دا كوحدا كوبا داعكتا مانشستر يونايتد مها كعصو بيغونا شكوي كيو قدن بي دوني دو كوبا داعكتا يانو دين هنا اسلامر كانا ندي سو قدن دونا أمور دور عالم كوبادة عقدة كوساب سان أيان دين كاني دونا ولي بحيطة وعاكا مدى سعيدة أقوى وين في فو عكا بدا شيء ترادة لأقولي هاي إن حول كستالة سو شرطاقو مركا لادايو مونديال كقدر وركيو قدن بيي سوقي با كاميدا سعيدة لقاتي هيا سدو كالبرامجكا كودا وان دون تان kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub oo aadan oo kale aad uga barateen barteena barnaamijka umro dhowrabaan markaas idin ku soo gudbinayna fadlan subscribe saaro si share gare saaxiibadina la wadaaga dhamaan tiimba like nagu dhiirigeliya aad ugu mahadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tiyum aanu ku bilowne saddex digo braziliyaana waxay noqonayaan ingiriiska kuwa loogu hadalaynta badan yahay marka la eego suuqan waliba saddexda xidig mustaqbal weyn ay leeyihiin qaarkoodna laga yaabo meel dheer inay gaaraan waa Richarlison lagu daray Gabriel Jesus iyo Rafinha waxaa dhici karaysa saddexdooduba koox iyagu inay aadaan ama xitaa waxaa dhici karaysa laba ka mid isku koox inay noqdaan waliba xitaa inta naadi ee u hardamaysa naadiyada ugu cadcad dhamaantood waxay ka dhisayeen magaalada London ee waddankaas Ingiriiska. Richarlison waa dugtiin kooxda kubadda cagta ee Spurs iyo midda kale ee Chelsea ayaa isku haysto doonaya isla markaana Everton raba inay ka soo wadaan wiilka kale cajiibka ee Chelsea, Tottenham iyo waliba Arsenal ay wada doonayaan oo wiilka la yiraahdo Rafinha. Wiilkaasi Leeds buu ka tirsan yahay Conte iyo waliba ninkii kale ee markaasi ahaa Arteta ilaa iyo macalinka Thomas Tuchel saddexduba waxay u arkaan mid sinaba aan looga tegi karin isla markaana ninkan Seleção aad buu muhiim u yahay. Haddaba naadida reer London ayaa u arkaya saddexdaasi marka halkee bay ka aadi doonaan baa la isweydiinayaa. Ninka 19-ka marka uu qaata xulka qaranka waddanka Brazil iyo nambarka 9-aad lagu daray nambarka 10-aad marka waa rag cajiiba laakiin mustaqbalkoodu ilaa haddaysan kala cadayn. Ma nadii kubadda cagta Arsenal bay marka uu ciyaari doonaan ma Tottenham ma Chelsea. Cajiibku waxay tahay in naadiyada oo dhanba ay ka dhisan yihiin magaalada London saddexduba. Markaas waxaan maqlay Arsenal baa laba ka mid ah rabto Arsenal Rafinha waliba marka Jesus bay rabtaa. Richarlison Arsenal uu sheegay wuxuu yiri aniga ma Arsenal mise koox kale Arsenal way iga tufan tahay. Everton tidaba markaas Serbi isaga joogi karaa buu leeyahay aniga way iga tufan tahay. Muuqaal ayaa laga qabtay gabadha musawirka ama kaamiramaanada u ah naadiga kubadda cagta ee Girona ee waddankaasi Spain oo iyagu ku soo laabtay heerka koowaad ee La Liga ay ciyaari doonaan Girona. Laba naadiba markaas oo culus ba marka ka ciyaari doonta xilereedka dambe gobolka Catalonia iyadoo Espanyol ay joogtay Barcelona. Espanyol iyo waliba xitaa midan Girona ay noqonaysaa markaasi naadiyo adag bay noqon doonaan oo aan sahlanayn. Haddaba marka la eego gabadha kaamiramaanada u ah naadiga Girona ayaa la arkay intii dabaaldegga ay soconaysay baskii markaa ka furnaa kor inay ka dhici gaartay isla markaana sawirro yaab leh ayaa laga qabtay laakiin waxay ku fakatay. Iyagu waa soo baxday horta waxa waaye laba laacib oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Girona oo eegayay ayay Ilaahay ku fakiyey mooyaane dhulka bay markaa ka wardooni lahayd laakiin waa la qabtay iyadoo bannaanka u soo baxday isla markaana ilbiriqsi dramatical bay ahayd. Haddii ay dhici lahayd wallahi waxa waaye jabka soo gaara ma sahlnayn. Nuri Marji ayaa lida gabadha isla markaana tii ku dhacday waa loogaa oo waa ka fakatay La Liga xilereedka dambe ciyaari doona intii dabaaldegga uu socday ayaana dhibka uu soo gaari lahaa. Marka waa ka mar kale fariin buu u diray ninkii Sadio Mane ahaa naadiga kubadda cagta Liverpool iyo cushaaqdeeda isla markaana fariintaasi waxay ka dambeysay kadib markii maalmo ka hor si rasmi ugu biiray kooxda camaaliqada waddanka Jarmalka ee Bavaria Bayern Munich. Bartiisa rasmiga ee Facebook ayuu qoraal soo dhigay isagoo ku qoray soo dhawaada saaxiibadeeda sharafta leh waliba xitaa taageerayaasheena wuxuu yiri ma heli karayo kelmado ku munaasiba kaliya waxaan doonayaa buu yiri inaan kaga mahadceliyo qalbigayga markaa mahadcelin kaga timid in hawada idin soo mariya baan doonayaa buu yiri. Sidoo kale wuxuu yiri waa wax yar bay ahayd buu yiri aniga qayb baa kaa guushan weyn iyadoo aniga ka mid ah baa markaasi qayb ka ahayd buu yiri sanadihii lasoo dhaafay ee lixda ahaa
لكن وحو سيدو كلا انتا راعي مروال با إذن كو حاد هدين البرقس كستو أدك إيه فرحات با كوانا القرب تاقنا وحو يري you will never walk alone ها دوا ودب راعي استانتي كوعدا كوبادا عاك تلبول إيه هستو دي you will never walk alone أيو راعينا يا مرقا مرقا لا يفرين ودري ايو نكا عشاق دوا جعلي اي لكن مامولك ايا حوغا أهميات قارة يقو مرنا أنسينا ما وحكينا مركز لاعب كان إنو كعرو ذا قبان بو يرادو محاد شاكتين نقو كالاوة ذا مبدونا يبانيقا مركا واكا نينكي كريستيانو رونالدا وحالي حال كيسو مغروح بادنا وضاقو كريستيانو كوحدة عصب وكبيري دونو وكوتيكي دوننا ايه لكن آد بو قولو لسيناه ورباينتا دالكاسي برتقيسكا غارهان شبكة دا ريكورد ايا صوبا نكتا حالة دا نبتا حديقة كريستيانو رونالدو ايو وليبا سيدو اوسان اوقو قناع السنين ناديو كوبا دا عاكتا ما يوناتي قرشيه دا وقتيغان ايو وليبا حلياريات كان صوداني تدو بجيركان ايا دوني ايو كوحدو اوقو يراين لاد كيسا مركانا فلسفة دا معالنكا لغا فايدستو رونالدو وحو رميسيما ليرو كوبا دا ويرر كاريك تناغ لكن هادانا وحو لدي باتونا يا قرشاح حمادا ناديو كوبا دا عاكتا مانشستر يونايتد اي سوقا iyo waliba xitaa sida xidiga badan u calaamadeysteen ilaa haddana ay soo keenin waliba xitaa min Dion min marka Anthony iyo rag kale baa loo balan qaaday laakiin ilaa hadda wax loo keenin ma jiraan haddii aragtidna Realki waa furmay xilareedka dambe baan qorshaha ka dhiganayna hadii lagu yiraahdana kuwan waa Man United la yaab ma noqon doono markaas baan ka hadli doonaayo ah hadii aan ka hor dhicin laakiin ninkan aad buu uga careysan shabakada record waxaalada waaba qarxi gaareeyba ninkan Cristiano ha wuxuu yiri ma samba keenteen ah ana umadul qaadan karay buu leeyahay asaas markaa u dhaqmeeyaan shirkada ajeebka waxay tahay ninkii Cristiano Ronaldo aha ah iyo waliba naadiga kubada cagta Bavarian la isku sheegayo shabakada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa faafayn dheeraad ka bixisay suurtagalnimada in la arko labadan oo ugu dambeeyay midoobay ninkan waa wadna gooyo buu aha sanado markaasi isagoo Bayern waa markaa waa Pep Guardiola iyo rag kale kooxdu imanayeen Madrid baa loo dhiibay kaliya shan afar labo saddex wixii loo heli karay ayaa loo gaadkaanay markasta loo Bayern waa adag tahay dhagaha lay garaacay marka ninka wadna gooyo buu aha hada wadna gooyihii bay la midoobayaan baa leeyahay sababta ka dambeysa ninka nadiyo kubada cagta Bavari uu aadi karayo ayaa waxa leeyahay waa Robert Lewandowski ninka sad bashiiskiisa kaar laakiin Barcelona uu ku waashay Barcelona uu ku haya hada si kasta yaataba waa leeyahay Barcelona isaga hay oo Barcelona iska dhaadiga laakiin sheekada ajeebka waxay tahay laacibka kooxda kubada cagta Manchester United in bedelka Lewandowski uu noqon karo wali waxa wax badan baa isbedeli karaya la yaab ma noqon doona hadaan aragno ninka oo isagu markaasi aha aadi doona halkaasii Paulo Dybala ayaa kamida markaasi xidigaha sida weyn suuqa marka la isugu hayo isla markaana aad loogu dagaalamayo Paulo wuxuu kamid ah xidigaha ajeebka ay markaasi waqti la filayay meel dheer kubadda hadda meeshu joogo meel ka dheer isagu inuu gaaro aad baa lagu saadaalinayay ninkan waagii Juventus isagu imanay cajiib buu ahaa muhiimadiisa nooc ma waqtidii ugu dambeeyay dhaawacyadii dhibaatooyin kale oo banaanka garoonka ayaa la dagay laakiin mustaqbalkiisa isagu waa cajiib hadaba shabakada La Gazzetta della Sport ee wadankaasi Trianiga ayaa tilmaamaysa ninkan mushaar ahaan in 5 milyan iyo ka badan loo siin doono waliba xitaa lacag culus buu heli doonaa waxa la yeelay laakiin arinta cajiibku waxay tahay lacag baa la siin doonaa hadii marka 500,000 uu ciyaaro kulamada naadiga kubada cagta Inter Milano sababta Inter Milano qodobkan ugu dareeso waxay tahay 1 milyan in loogu dari doono hadii tusaale ciyaarto 60 kulan naadiga 30 kamid waa inuu ciyaaraa 30 hadii uu ciyaari waayana Janis ma helayo dhibaato bay ku noqonaysa marka 30 hadii ciyaari weydo adiga Janis bay kugu noqon marka iyada bay Janis u tahay Inter Milano adiga si dhibaato bay kugu noqonaysa marka qodobkaas wuxuu isu badbaadinaysaa heerka dhaawacyadiisu aad bay u badan yihiin kan marka ma doonayso mashaakil kale iyo rafaad kale inay gasho naadiga waa waxa keenaya markaasi in la eego la yiraahdo masaasa waa lagu kala tagayaa marka naadiga kubada cagta Inter Milan qodobka bay ku dartay 500,000 waa in aad ciyaartaa kulamada wa hadii aad doonaysid inaad qaadatid 6 milyan 1 milyan dheerada waa lagu siinayaa marka milyankaas buu raadinayaa qofku intii uu iska seexan lahaa u dhila 6 milyan baan qaadanayaa maxaa aniga marka walaal ay gelinayo marka waan arki doonaa maxaa ka cusub Robert Lewandowski iyo waliba kooxda kubada cagta Barcelona iyo sheekadeeda dalabkii xalaytool ee gudbiyeen warbaahinta Jarmalka saaka waxay ka tiribaan markaas soo xigan doonaa xalaytoolna waan idin sheegnaa waxaan idin dalab baa laga gudbiyay faahfaahintan waan ogaan doonaa
xogta shabakada caanka ee bil ee wadanka Jarmalka laga leeyahay ay ka qortay waxay tahay 5 milyan oo dalab ah in laga geeyo Robert Lewandowski isla markaana la doonayo laacibka safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona lagu geeyo. Dabcan Barcelona ba dalabka 35 milyan gudbisay waxaana ku doonaysaa laacibka inay qaadato. Waxaa jira lacaga kale fiiri tusaale waxay leedahay 35 milyan baan bixinayaa 9 milyan ilaa 10 milyan lacag u dhaxaysa ayay noqon doonaan lacagaha markaasi ninkan guulaha hadii uu la gaaro ama xitaa wacdarada kooxda uu la sameeyo inay ku xidhnaan doonto. Tusaale laacibka marka lagu leeyahay haddii wax uu isagu sameeyo macnaha waa haddii unbelievable isagu noqdo mustawa wanaagsan la soo baryo, tusaale biladay iyo waliba koob iyo abaalmarna isagu la qaado lacagabay heli doontaa kooxda kubadda cagta Bavaria. Marka Sadio Manena way qaateen, hadda sheekadu waxay noqon doontaa markaasi Barcelona iyo waliba ninkii ahaa Robert Lewandowski maalmahaas soo aaday sheekadii la dhameeyo aad baana marka laysugu haystaa. Warka ugu weyn ee hadda laysku raacayna wariyaha caanka ee Thomas Forsberg isagu soo bandhigay waa Barcelona in dalabkeedu yahay 5 milyan lagu daray 5 milyan oo markaasi laacibkan horumarkiisa. Warar kale waxay tilmaamayeen in markaas uu shabahayo Kimane, tusaale Kimane 2.3 milyan ilaa iyo lagu daray 9 milyan oo isbedeladiisa ay kooxdu markaasi tahay. Idinka lacagaha ka soo bixisay reer Bayern ay isku dhaganaanina markaasi oo ninka isku dhaganaysino farta ka saara marka Barcelona, sababtoo ah idinkuba Liverpool waxay ku soo siisay 2.3 milyan iyo waliba 9 milyan oo markaasi lacag sidaasi ama 35 milyan iyo waliba xagga markaa 5 milyan oo sidaasi ah. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona iyo Bayern weli way ishayaan, maysan dhamaanin markaasi hardankii labada dhinac. Haddaba waxaad ogeedeen FIFA in markaasi 26 lacib iyagu inay ka dhigeen xalaytoole isla markaan loo ogolaaday. Dad badan baa fasir ka raba markaasi. Waxaad ogtihiin xulalku inay la shirtagi lahaayeen 23 lacib, hadda waxay la shirtagi doonaan isla markaana qadar ay ku tagi karaan 26 lacib. Ujeedadu maxay tahay? Midda koowaad, in laacibiin fara badan jaanisa helaan. Olu waxaa dhihi jiray laacibiinta baa laga tegey, kan baa laga tegey. Hadda laakiin laacibiin fara badan baa markaa 3 lacib oo dheeraada ayaa loo heli doonaa boos kala duwan. Haddii la dhihilaa laacib difaaca, qadaxa, garaba ama weerara, mid unbaa markaa kusoo kordhaya oo jaanis weyn bay noqonaysaa. Rafinha sabab ku kalifaysa baa jirta baa layidhi naadiga kubadda cagta Arsenal ama Tottenham ama Chelsea isaguna ku biiro. Ninka Braziliyanka isagu wuxuu daneynayaa nadiga kubadda cagta Barcelona, wuxuu yidhi ani Barcelona baa iga go'an mooyaane, nadiga kale ma rabo. Warkiisu waa cad yahay. Ninka ragga hadduu ku yidhaahdo aniga saas baa iga go'an, ma xuma. Laakiin sheeko cajiib baa jirta. Sheekada cajiibku waxay tahay Barcelona dhaqaale xumo inay weli hayso, isla markaana lacagihii la tilmaamayay aysan weli usoo xaroon. Lacagaha markay soo xaroodaan oo markaasi Barcelona la iibiyo ama Barca studio ama markaasi LMD la iibiyo, markaas baa laga hadli karayaa. Laakiin weli ilaa hadda lacagtii uma soo xaroon. Xogtuna waxay tilmaamaysaa in Rafinha saddexda naadi midkood uu dooran doono haddii uu ku fashilmo naadiga kubadda cagta ee Barcelona inuu aado. Tom Keane oo la dhashay Everton difaaceeda Michael Keane ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtuna waa in uu noqon doono qaybta ciyaaraha mid ka mid ah xubin muhiima. Ninkii markaasi Ahmad Judd, ninkaas oo isagu chief ka ah kooxdu sanadana markaa hogaaminayay, heshiisyadii ugu fashilsanaana kooxda keenay, ayaa booskiisa lagu bedeli doonaa. Ninkan waxa waaye boos weyn buu ku fadhiyey. Michael Keane walaalkii baa lagu bedelaya hadda markaas Tom Keane nin la yidhaahdo walaalaha markaa difaaca kooxda kubadda cagta Everton, iyaduna waan arki doonaa haddii ninkan isagu kooxda kale kicinayo ama haddii fashil kale uu noqonayo. Waaxda canshuuraha dalkaasi Ingiriiska iyo weliba xitaa human resourcesiga iyo FA-du waxay ku dhageyeen kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Chelsea waxaa lagu haystaa qaladaad halisa oo keeni karaysa in lagu ciqaabo marka leego. Human resourcesiga ma sahlana ilaa iyo marka FA-da Ingiriiska waxay ku haystaa mashaakil la xiriira dhanka canshuuraha. Lacag baa la lunsaday baa layidhi. Lacagtan waxaa la lunsaday baa la tilmaamaya oo dhanka canshuuraha la xiriirta waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Chelsea Roman Abramovich. 4.5 ayaa markaa lagula wareegay oo isla markaana ay toodbaye ay bixiyeen lacagaha. Si kastaba ma gacantiisa ku dhacdaa markaas dowladda Ingiriiska xayirto, laakiin canshuuro baa la isku haystaa. Marka waan arki doonaa haddii nidaam uu yahay ama xitaa haddii sheeko kale noqon doonto wax badan ay soo bixi doonaan. Waqtigii waayuu baan u dayn doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Juventus waa uu iska calaqay oo iska xiray bejkeeda baa leeyahay Angel Di Maria. Ninkan aad buu ugu dhowaa kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin lacag culus buu isagu dalbaday. Iyaduna waxay yidhaahdeen masaasa kenti
adiga ma aha barashada ka dhex gelinaysa ah markii hore waa fiicnayd maxaa iska bedelay baa lagu yiri markii wuxuu yiri lacagta si aad dhisaynaysa adiga kan uu kala wado markii barashadu uu iska sugi doonaa waana la wareegayaa sababtoo ah Rafinha booskiisii baa ninka loo qaadanayaa Lewandowski hadii la keeno Di Maria la geeyo kondi bay u dhaqaaqi doonaa baa la tilmaamayaa iyaduna wanaarka doona Di Maria wuxuu sugi doonaa barashada bedelkeeda kooxda Juventus oo albaabkeeda iska soo xirayo geesta kale Adrian Rabiot wuxuu diyaar u yahay horyaalka Ingiriiska isagu inuu yimaado waliba xitaa uu ka faa'iideysto cilaaqada wanaagsan ee kala dhexaysa Thomas Tuchel waagii PSG isla joogeen ayay wada shaqeeyeen laakiin haddana Chelsea ilaa hadda lama xiriirin laacibka wax xiriir oo la sameeyay laacibka ma jiro marka la eego laakiin waa daneynayaa isagu Ingiriiska inuu yimaado Chelsea uu ciyaaro cilaaqada wanaagsan baana kala dhexaysa haddaba Roy Keane ayaa albaabka cadaadooyada lagu furay kadib markii Patrick Vieira si kaftan isagu u diiday in xitaa uu taabto fanaanada Manchester United uu ku xadhanaa nambarka xidiga kooxda kubadda cagta United u ciyaari jiray ninkii ahaa Roy Keane aad bay markaas iyagu isugu dagaalameen isla markaana waxa uu sheegay horta inay is ixtiraamayaan laakiin haddana wuxuu yiri laacib weyn wax badan buu sheegay laakiin aad waa diiday inuu taabto gacanta kudaad wuxuu maxaad isaynaysaa war aniga Arsenal waqtigii ugu fiicnaad Arsenal jilkii dahabiga horyaal dahabiga aanu haysta kabtankii kooxda ahaa ma hadda aniga Roy Keane keenaysan buu yiri war ma taabanayay faraayga qaada buu yiri marka warkiisu waa cad yahay haddaba nadii kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamay inay dhameystirtay heshiiska Paul Pogba goor ma lagu dhawaaqay heshiiska bilowga bisha July waqtigaas baa lagu dhawaaqay laakiin almost heshiisku waa iska dhamaaday ka warane bilaash baa markii hore lagu qaatay 100 milyan baa haddana baa Man United ugu biiray haddana bilaash buu kaga tagay Juventus waa inkariin 10 sano kadib haddana bilaash ku qaadanaya kiisha 2012 ilaa 2022 marka guwa iyagu waa sida maafiyadano idin sheegay naadiga talyaaniga tii Chelsea aan sheegay tanaba ka daranba hadaba wiilkii Antony ahaa waxa leeyahay waxa uu xiriir la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United iyaduna waxay la hadlaysaa kooxda kubadda cagta Ajax laakiin ilaa hadda wax dalab ah oo nadiga kubadda cagta Ajax way diidan tahay inay ka dhageysato nadiga Man United sababtoo ah qiimaha marka lagu sheegay 68 milyan gariga sterlinka qiimaha bixiye baa lagu yiri mushkiladda Man United iyaduna haysata yaan lala yaabin sababtoo ah nadi kasta waxay ku leedahay 70 milyan iga sii hadda Anthony adiga wuxuu kugu noqonayaa ma ogtahay Jadon Sancho oo hadda ka cajiibsana kooxda jooga marka isaga hadda 70 milyan dibaato bay ku noqonaysaa kooxda marka lalama yaabi karayo mashaakilka kooxda haysto Xasan Saalax Xamidiij wuxuu ka hadlay Gnabry wuxuu yiri ninka horta wuxuu yiri waxaan rajaynayaa Bayern inuu sii joogo laakiin hadii uu san doonayn inuu sii joogo go'aan baan qaadan doonaa weliba xitaa aan ku wada faraxsanahay marka heshiiskiisa loo gudbiyo laataga buu dhacayaa dadin la yibiyaaba suuragala Madrid iyo kuwa kale Arsenal ay ka mid tahay baa daneynayo gudaha barnaamijka maxaa subaxnaga ay tahay tan kulmi doono barnaamijka madlama salaam.